مناسبات لغو دافور اي حزبiga دولكو هويو او كامن نقود دونا اسحاب تسياسة داد دالك كجيرا ايا ماان تلغو قبتاي مقالة دا مقدشو وحا مناسبات دا دافور كا حزبiga دولكو هويو او سيوين لنسو اغا سبي كاسو غايب غلي وديال اقوان يهنو علمو دين سياسيين اقوان يهنو مدح كتر سندولد دا هوين دالن يرأي قيباها كالدوان بلشادا وغورين وحا هالكاسي اما مناسبات دا دافور كا اهكا هادلي حوكا اياها حزبiga دولكو هويو مدان عبدالقادر حسن نور xisbigan wax uga duwan yahay xisbiyada kale waa xisbi aan rabin dadka inuu la hadlo wax u sheego laakiin raba inuu dhageysto iyaga dadkuna waxa ay la yihiin waa in la dhageysto bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waa bulsho aad u fiican wax walba ka bad qabta kaliya waxay u baahan tahay meelo yar yar oo u baahan in wax laga saxo in laga saxo waana sababta xisbigan uu sameeyay qof walba oo goobta fadhiya iyo mid walba oo maanta fariinta halkan aan ka dhinayna dhageysta waxaan u sheegaynaa xisbiga dhulka hooyo inuu yahay xubin kamida isaguna wax ku leeyahay sababta tahay dhulka hooyo cidna kama laha talada dhulkaana u baahan yahay badbaadadaada u baahan yahay aqligaaga u baahan yahay aqoontaada u baahan yahay iyo kartidaada sidoo kale waxaa daafurka xisbiga dhulka hooyo ka hadlay xisbigan cusubna soo dhaweeyay qaar ka mid ah odayaashii aqoonyahannadii iyo siyaasiyiintii munaasabadda daafurka xisbigan ka soo qayb galay waxaan u rajaynayaa xisbiga in uu dhibaatada Soomaaliya ka qaadideeda kaalin wanaagsan uu ka qaato ahzaabtu badanaa waxaad moodaa marka aan anigu sidaan u akhrinayo loo fiiriyo inay jeclaan lahaayeen inay xukunka yimaadaan xukunka waa laga horeeyaa hawl badan baa taalla hawsha himilada aad rabtaan in la gaaro ama aad gaarsiidaan Soomaaliya waxa loo baahan yahay maantaba in la bilaabo maantaba in la bilaabo oo dhibaatada Soomaaliya sidii loo qaadi lahaa hawshaaska aad ka hawlgashaan waxaan mar labaad leeyahay hambalyo soo dhawaada saaxadda siyaasadda ku soo dhawaada waxaanu rajaynaynaa inaynu wixii wanaagsan oo aad keentaan aanu taageerno waxaan rajaynaa kalena inuu naga naqdo xisbul qabiil oo uu naqdo xisbi ummadeed sida magaciisa ka muuqato tan kale waxaa magac looga dhiga hooyo hooyo mujtamaca sale u tahay waa ogtihiin waddanka Israa'iil la yidhaahdo aragteen qofku wuxuu yuhuudi ama israa'iiliya ku naqan karaa in hooyadiis tahay haddii aabaha oo israa'iiliya laakiin hooyadu ay cid kale tahay ma qaadan karta jinsiyadda muhiimaddaasay leedahay hooyada laakiin nasiib darro waxaan arkay hooyo Soomaaliye oo ilmo carbeed dhashay oo ilmihii loo diidayo inay naqdaan Soomaalinimo laakiin odaga hadduu ka dhalo naag kale oo hindi ah ama qolo kale ilmaha waxaa leeyahay aabbaa lagu abtirsadaa waa reer heeban iyadana waxaan rajaynayaa sharcigeenna in wax laga bedelo marba haddii hooyada Soomaali taa la yiraa automatically waxuu naqanaa si toosa waxuu ugu soo biiraa Soomaali inuu yahay wax la wada leeyahay oo ummada Soomaaliyeed ay wada leedahay waxaa jira dhulka runtii ilaa iyo haddan cid mas-uul ka noqoto asaga sheegata oo magac u soo diyaarisay ma aynaan helin marka maskaxdaas waa ammaanaynaa waxaan leenahay wax fiicanaa ka yimide ilaahay ma aragtay ha barakeeyo waa u hambalyeynaynaa xisbigan waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedelo mustawaha dimuqraadiyadda waddankan laga rajaynayo haddii ahaa lahayd federaalismka haddii ahaa lahayd dowlad wanaagga siduu guddoomiyaha hamiga noo sheegana guddoomiyaha hamiga oo xisbiga noo sheegana runtii waxaan isleeyahay inuu yahay qofkii ka soo bixi lahaa maxaa yeelay waddankan markuu dagaalka ka dhacay oo dadku ka kala tagay dad baa u dhabar adeegay u adkaystay waxaana ka soo saaray kaalintii dowladdiina buuxiyey mudane ablaal guddoomiyaha xisbiga wuxuu ka mid yahay dadka noocaas u dhabar adeegay oo sektorka waxbarashadana wax weyn ka bedelay marka waxaan isleeyahay waayo aragnimadaas iyo dhabar adeegaas iyo qoolkaas uu leeyahay hoggaanka xisbiga inuu wax ka bedeli doono hamiga oo xisbiga leeyahay naloo sheegana uu ka dhabeyn doono hogaamintiisa dii la yiraahdo ugu dambeyn guddoomiyaha xisbiga dhulka hooyo barofasor cabdiraxmaan macalin axmed ablaal oo ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay muhiimadda loo aasaasay xisbiga dhulka hooyo xisbiga dhulka hooyo goolkiisa guud waxaa ka mid ah hagaajinta dhaqanka siyaasiga ah political culture-kan la hagaajiyo ayaa ka mid ah
سياسات كروس استلافين إسفشلت إسلوجين إسرحين محنكرة إن إحشو إن قبيالد وحاسودن كلتر كعين كاسة وما قلمان ضد كان وضن كان رحلي دون مالمهدو إن دقن عين كاسة وقتكن ما وقلمان وحيو قلمان إن وحاسيوذو أن كنا ديفنا كوي جواويني أي كويرنا أي نقدستان وحلي ده رتيج يري وحلي يري رتيج وين سانقات كيسة وحنو عدر دارنا يا إنتن أورتر رم بحنو عدر دارنا يا أورتر سال أورتر قون وحن كوا كوا إن محنكر أورتر رتقا نانو أن كم داي وحلي رتيج وين كن يربو كتسة لكن هذا وحي تاي أضيقو وحي أبو ذا ويل وذا محلي وحي أبو ذا أيه ويل وذا أضيقي هدو ده وذا إن وح أو أمدني ماذا نوف يعني ويل كين محوه ديا إن وحي بوكده السنية وحن إن بدله بوليتيكال شركة إن كالشركة أما دقن كسياسية بين يو إيه يو مسق ماسق إيماجين قف كودونا حبض إن روتي أي دغلو أو محنكور هذا أو بريل ويدين أيو هل دولار إن أو تو أو كقاتل ويدين ودقن أدوهم مركب دقن كاس إن لقت قواي حزب الكويان بين الله الكريم دقن كاسا بدلنا ده موقت أي وحي أزروح عليه وحي أن وحي فجوكه أن ربنا أقبل وارهما بسمان ويكان وان عودنا إن أن كتجن دلني ردي أن أقول تجن هنان دولدنيو دولدنيو يهنان سياسي وفن إن أن دلني ردي أن أي نقد أحلان أدبنا وعودنا عبد الكريم على هذا جوب جوب مقالة مقدشو.